kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana wasiirku igeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa wareysi gaar ah u siiyay telefishinka Sahan waxa uu kaga hadlay arrimo badan ay ka mid tahay sidii ay dadka reer Soomaaliland ee qurbajooga iyo safiirada dibadaha jooga ay uga qayb qaateen munaasabadii ballaarnayd ee 18 May. Ugu horreyn wuxuu hambalyeeyay sidii quruxda badnayd ee jaaliyadaha reer Soomaaliland dibadda iyo xafiisyada Soomaaliland ay ku leedahay dibaddu ay hawshaasi ugu hawlgaleen. Marka ugu horreysa waxaan idinka mahad celinayaa booqashada shaqo ee aad ayuu maanta igu soo booqdeen maamulka sare telefishinka caalamiga ee Sahan TV oo ugu horreeyo Axmed Abdiraxmaan Heello, waxaan ku leeyahay walaal soo dhowow. Mar labaad, sida aad weydiisay amaana ka warqabno sanadkani wuxuu aad inooga duwanaa muddooyinkii dambe sidii aynu u xusi jirnay maalinta lasoo noqoshada qarnimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18 May 2022. Runtii wuxuu ahaa xus aad iyo aad u ballaaran. Waxaan jeclay ugu horreyn inaan halkan mahad ballaaran ugu celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii u magacaabay guddi heer qaran ah oo ka mas-uul noqota qabanqaabada iyo weynaynta sanadkan aynu u dabaaldegayno maalinteenu lasoo noqonay qarnimadeenna. Si guud sanooyinkii u dambeeyey runtii xuska ugu weynaa aynu sameyna ahayd sanadihii ka horreeyey 2-3 sanaa hore duruufo kala duwan oo aan saamaxaynin sida loo weynaya aynu soo maray, laakiin marnaba kamaynaan baaqanin inaynu xusno 18 May. Dareenkaas ay lahayd waxaa kaloo ku cusbaa in loo sameeyey howlaha shaqeeya 18 May wasaaradahan qaabkan u agaasimayno inaanu ku shaqaynaynay tilmaamaha ay sameeyeen oo ka koobnaa 12 qodob guddida heer qaran ee hawsha madaxweynaha qaranku yigmaday, kuwii baanu ka hawlgalay. Gudahana hadda waa arkaysona si qiimo badan bay uga dhacday. Dabadeena runtii walow jadwalku aad u kala duwan yahay oo duruufaha iyo qaaradaha dadku kala nool yihiin ay saameyn ku leedahay, haddana si aada u weyn bay isu abaabuleen xafiisyada aynu ku leenahay dibadda, ardayda joogta dibadda meelaha qaar wax ku barata, iyo bulshada iyo jaaliyadaha kala duwan ee lagaba yaabo inaanay gacantoosa ka helin wasaaradda arrimaha dibaddu. Iskood bay u abaabuleen, ku talagaleen inay weyneeyaan maalinta qarannimada lasoo noqoshada qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka si guud, si aad iyo aad u qiimo badan ayaa arrintaas u dhacay. Waxaa jiray qaarado waqtigeedoodu kala duwan yihiin oo si weynyana isugu soo baxay. Jaaliyadda Australia oo kale waxay ka mid ahayd jaaliyadaha sida weyn hawlahooda isla baxa. Imikale maxaa ilay sii wada inay diinmaydaba kasii dambeysay maalmo kale hore uguma dhici jirin? Maxaa sababas leedahay jaaliyadahaasoo kale inay xiliyadan kusoo dhiirradaan inay runtii waxay mudan yihiin jaaliyadda Australia, gaar ahaan intaan ka warhaya Melbourne. Niman dhalinyaro oo muwaadiniina oo jamhuuriyadda Soomaaliland u dhashay baa xil weyn iska saaray inay farxadda la qaybsadaan sida xogta iyo warbixinahan ka helaya xafiiska qurbajooga ee wasaaradda, sidii ay u weyneyn lahaayeen, dadkoodana ugu abaabuli lahaayeen isu soo baxyo iyo weyneyn iyo xaflada ku saabsan maalinta 18 May. Runtoo kale rabodadan haya waxaa ka mid ah inay marar badan dhalinyaradaasi ka qayb qaateen suuqii waaheen oo kale dhibaatadii ka dhacday gacan bay ka geysteen, abaartii oo kale ruboodkan ay gacan bay ka geysteen. Way mudan yihiin dhalinyarada Australia inaanu mahad celinno, qarankooduna waa u ogyahay mahad ballaadhan baan u celinaynaa. Sidoo kale mahadda waxaan iyagana u mahad celinaynaa guud ahaan qurbajooga jamhuuriyadda Soomaaliland ku kala nool qaaradaha kala duwan ee dunida sida Australia, Europe, North America, America, Africa iyo Asia. Dhammaantood waxay muujiyeen adkaysi iyo inay diyaar u yihiin inay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka qayb qaateen taabagelkeeda iyo dhismaheedaba inta noloshooda ka hadhay. Waxaa xusid mudan in xafladaha ay qabteen oo laga yaabo sidaan sheegay waqtigu kala duwan yahay, qaarna ay soo socdaan qaarna ay dhaceenba, in intooda badan xataa looga faa'iidaystay in lagu sameeyo qaadhaankii masiibadii suuqa u ahayd in lagu ururiyey. Waanan ku adkeynayaa meelaha kale ay weli harsana inay uga faa'iidaysaan ushiimaatinkooda iyo xafladayntooda inay gacan ka geystaan sidii loo samata bixin lahaa ama gacan loogu geysan lahaa dhibaatadii qaran ahaan inay isu tashanay ee ka dhacday suuqa waaheen. Si guud waan u mahad celinaya. Waxaa xusid mudan yagana inaan mahad ballaaran u celiyo ardayda kala duwan ee ku kala nool qaaradaha aan sheegay
laga yaabo meelaha ay wax ka baartaa inaynan xafiisyo kulahayn ama inaanu kulahayn jaaliyado xafiisyo jaaliyadoodu wasaaradda xiriir toosa la leh. Laakiin haddana duruufaha kaga gudbayna iskood ardaydaas ay jeebkooda intay isku tashadaan oo fiigi yaraa reerahoodu usoo diraya ku xusaya oo ku weyneynaya dalkii iyo ummaddii ay u dhasheen ay ka yimaadeen ardaydaana meel ay joogaan ba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qarankiinana uu idin ogyahay weyneynta iyo xuska aad la xusaysaan ee la dabaaldegaysaan. Wasaaraddu waxa ay soo marti qaaday oo guddiga dee aad sheegtay wasiirka arrimaha guduuna hogaaminayna uu odaydii ku ahaa wufuud kala duwan oo la heer wasiir ilaa heer madaxweyne ku-xigeenno ilaa safiiro ilaa diblomaasiyiin hore arrimahaasi wasaaraddu xoogay saartay sida idinku suurto gashay arrimahaas oo kale. Runtii waxay noogu suura gashay waxaweyaan soomaaliya waa xaqiiqo jirta xidhiid baynu la leena wadamada caalamka ee danuhu naga dhexeeyaan. Sida caadiga waxaan u kala dirnay casuumado oo aan ku casuumayno inay nala weyneeyaan maalintan qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland. Intoodii badneyd way kasoo qayb galeen, intoodii waqti weyneena way cududaar rasmiya iyo hambalyadiina way soo direen, waana noo cududaarnay. Si guud marka loo eego, si aad iyo aad u qiimo badan baan usoo dhoweynay, aan ula macaamilnay iyaguna si aad iyo aad u weyn bay noo qadariyeen ay uga soo qayb galeen. Runtii fursado aad u waaweyna oo sanadka ku cusbaa oo protokoolka wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddi sidii loo xusu jiray arrimo badan aad ugu cusbaa oo xiise lahaana waanu si fiican ay ku qanacsan yihiin oo aanu isu dhoweynay waanuna ku amabixin oo kusii sagootina. Markii dambe dhammaantoodna aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa wadamadii wufuuddaasi ay ka kala yimaadeen. Waxaan leenaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanuna idiin haynaa abaalka iyo qadarinta iyo weyneynta aana weyneysay baan leenaa. Ugu dambeyntii mudane wasiir Cabdinaasir Cumar Jaamac, fariinta shacabka reer Soomaaliland kaa gaarsiino maxay tahay? Maxaad sida isu leedahay 18 May 18-aad xurunka ka duwanayd oo way ku cusbaayeen ka wasaaradda arrimaha dibadeed markaad ku eegto bolastigii ama foreign policy-gii wasaaradda ama maxay xiriirkii caalamiga ahaa markaad ku eegto maxaa ku cusbaabaad xilligan? Runtii si guud18-aad xilligan ay kusoo beegantay sanadka la xusay baa ka duwanaa xilliyadii hore oo dhan arrimo badan oo jiray dartood. Dhinac kastood ka eegtana way ka xiiso badneyd sanadihii hore, waanay ka xiiso badnaan doontaa sanadaha soo socda. Arrinka qiimaha leh cajiibka ah waxa weeye inay sanadkan kusoo beegantay marka loo eego xilligii aynu isku jirnay dowladdii aynu xoriyadeena sida voluntarily-ga ama iskeena aynu ugu darsanay ee shuruudlaanta ahayd, waqtiga aynu wada joognay iyo waqtiga maanta aynu kala maqanahayno dabaaldegayno. Maanta ka badantay 30 sannadood ayaynu maanta joognaa, qolada hore 30 sannadood baynu wada joognay. Marka dunidana waxyaabaha la ogyahay waxaa ka mid ah laba wadan oo kasta oo wax isku darsaday markii hore. Marka loo eego markay kala baxaan waqtigii ay wada joogeen iyo waqtigii ay kala maqan yihiin, hadday badan tahay waqtigii ay kala maqan yihiin sida tan oo kale, waxaa halkaa maragma doonaa sidii qaran ahaan aynu ku ballanay ku guddoonsanay inaan wax dubu noqosho laydhaa iyo Soomaali weyn dambe oo aynu ka shaqaynayno ama aynu ka mid noqonayno inaan jirin. Marka dabaaldegu halkaasaad sidaad khudbaddii madaxweynaha ka dareemaysay u dardaaran adag iyo ku tusaaleen ku saabsan dhalinyarada maanta jirta, oo markaad eegto 57% laga yaabay inay yihiin dhalinyarada 40 sannadood ka yar, lagana yaabo marka horena dadkii daayaarta ahayd 2-3 jir 4 jirka inay populationkeenu ay u badan yihiin markii dagaalada ay dhaceen de lagu hoobtay dadkeenna iyo dalkeenna waa lagu burburinayay. Marka xiisaha guuda ay leedahay waxa weeye waxaanu soo dhaafnay in ka badan intii aynu ku jirnay rajiinkii aynu dowladnimadeenna iyo madaxbanaanideennaba aynu hoyskeenna markii. Marka dareenkaasay meeshaad ka eegtaba ama arrimaha dibadeed ka eeg ama arrimo gudeed ka eeg ama qaybaha kale arrimaha bulshada ka eeg, xiisaha gaarka ayay lahayd maanta inaynu u dabaaldegayno oo aynu u dhaqaaqnay inaynu qoladii fanaaniinta heesaha suguma fiicnina de aynu kala qoomo laahno. Ya macnaa waqti dheer baynu kala maqannahay maanta weeye. Dowladnimadeenna iyo qarannimadeennana way taabo qaaday. Fariintan halkan ka diraya waxa weeyaan aynu ku dhabarnadeegno xilka iyo mas-uuliyaddu maanta wuxuu saarayn waa ragga 40 sanno ilaa 100 sanno u dhexeeya wey, oo looga baahayay sidii ay raggii hore way soo tamariyeen, way soo jihaadeen, way soo shaqeeyeen. De maanta waxa weye bahasha rag bayd u taallaaya, de waa barbarkay ka baxdaa, waaba kayla qaleen. Aynu qarannimadeennana adkaysanno, dowladnimadeenna adkaysanno, nabadgelyadeennana aynu adkaysanno, dowladnimadeennuna waxay ku taaba gashay waa nidaam dimuqraadiya oo qoriisu dhiiba oo bulshada oo dhan ay ka qayb qaadato oo kiisa qaangaarka iyo kiisa sharcigu u ogol yahay inuu awood u leeyahay qof kasta inuu isbedelka dowladnimada dalka inuu qayb ka noqon karo qofka. Marka meel aynu ka buuqnay, meel aynu
badhaadhaynu joognaa, aynu ku faraadeegno, aynu adkaysano dowladnimadeenna. Fariintaas umaan islaynba la wadaagay. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.